waxaa soo gabagaboobay maalintii koowaad ee shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka ee uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen rooble. Shirkan waxaa ka qayb galay maanta oo furitaankiisii madaxweynaha dowlad goboleedka puntland saciid cabdulaahi dani, madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdikaariye qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaan axmed madoobe, madaxweynaha koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle cali cabdulaahi xuseen cali guudlaawe, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka banaadir cumar maxamuud maxamed cumar finish. Shirkan oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ayaa sii socon doona haddii eebba idmo maalinta berri ah, iyadoo la filayo madaxdu inay ka wada hadlaan arrimaha muhiimka u ah ee ay tahay in laga heshiiyo ee ku saabsan doorashooyinka. Insha allah shirarka way sii socon doonaan, mar kastana wixii ku soo kordha iyo waxyaabaha la xiriira shirkan hadii jeer waan maaragtay idinla wadaagi doonaa sida ugu dhaqsaha badan.